wixii laga baqayaybaa dhacay. Markaa cidla roob ku xiray, iyo u muslina nagu qaadi mayno waa alxani. Sidoo cid balhaad. Walaahi waxaad moodeen islaam nafti ka baxdaad moodaa sharciga dhammaan. Tuwa dhammaan kadhiga maxay uga qaadi waayeen meesha? Waryaa. War waa adigii baa? Waa muuqay. Alamee miyaa lagu kaajid, dee mooyi mar baan u haynaa anagu. Ninkaa meesha soo qotomiyo, dee mooyi. Keebay qotomiyo? Anagaana weydiindii. Warsa, waa kaalay. Eer baarka meesha qaada. Ee qaada idinkaan idin keenay. Kaa ku soo celinay dadka qaada idinkaan meesha soo dhigay, anagu maan aan dhigine. Yaa idinkaa baa ka dhiiday dhigay ka dhaxdaay. Baarka roob ka qaada. Warka qaada qaadniyo. Walaa idin ku idin yaala. Ilaa 10 sano oo la. Rasuul chaacday. Har qaadi ma yeey macaan dhinacaan u jeedin walaa. Baarka qaadniyo. Indhaada kidaar. Wal qaadayntii. Riyaha ciyaad cun doono dhowe tii wulti geed baad dhici doonto war ilaa u dhruucana baalkane way de way hayo u tagi marka riyaad u tagi adu dad kala tola lo dhowaan ba ana ku qos ayay ku doomiye ha ii waran hor yaa hayaadeer khair sheeg bal wax ma noodirta ha deewu qoyo dhic kartoonki ha maal waraaqi miy qoyeen wixii baa isla bas beere madad baa qaadin si waa qoyeen ma demer yar yar say saarnaa dad mu qaadin laakiin waa tii waa tuurish adeer maxay soo qaadi weydi waa wari lahayn shiid ma hayo tasuur ma shu yalaa anuu waska yimid miy dad soo qaad dad soo qaadis de maxaba nagu karkarin baalka naga de wardi male waxan waa waraaqo waa la daabacaa adeer koodi markaa dhimale waa iska soo daabicin hadii qalaleen hadii qoyeen waynu soo eeganaay bal igu yar ki yaraa darawalka ami taasida in soo eeg ki bagaariga nalka ka jiraa ana ina mar weyn soo eeginaa bal Wariyaara waa taa taladii qaranka sii cunaya mooshinkii dhamaa bariya loo dhiga ka guuxo tali ma yaa meedu markaa tirada u dhiibaan inaa ilaahay weynay raashid wariyaara in baan ka ursugayo kasoon gaalaya noolayn bal ama la qaaday ama qoy ku doomi wariyaara oo soo arka ka war ku qoy baalka qoyaya samada wallahi dad ku ursugay qoyti wuu qosii qoy ma qoyitaanka qoyitaanka ha gudin wariya ma islaam ahay he roob baa lamsi ugaan beer rusheeyay ma walaal roob baa helay roobkii caadiga ah roobkii caadiga baa helay ma qalanaya walaal ka dib inaga u sameeyno qaar kale mooyaan rajo male araga se faaya bel waxa tigu qoy wuu qoy samada ilaahay ka soo tadi roob sanad baynu qorin wariya dumi miyu qoy imi wuu qoy ha bal malaha mu qoy eedaa mu giga tukiya darag yaa qashin ku kulin jiray walaal ma isagaar kartoonkii aynu shaali tigiisii mar oo waa qoyan yahay kima soo qaaday lahaa maxaa maxaa soo qaaday wi ma soo qaadid bulaa waa qoyay waa qadam dib doomiye wanaale ina mari waan kugula soo qoosanayaa waantay waraaqo hoose bad qabaane ina mari ana dadna maxaa ga saruun baad eeg ina mari gudoomiye hoostuna miyey qoyanay xaga sharay xaga hooso noogey halka Allah waa ku wadaagay. Wata qoydi. Wariya. Haad ugu xariif qabtaan aan ha dhamine. Waa ku soo dhigay kuwanaad. Wata taladiina qoydi. Ma kartoonkii ba. Ee qaada maxaa kaaga? Waa tiniye. Ee ka qaada idinku maxaa xariin weydi? Maxaa nagu wada? Riyaam idinka leh. Waa idinka wadi. Kan ina dhaafiye. Xana dhaaf. Ka badaadir kuwa kale waa soo daabacnaa. Isagii waa soo daabici. Macna kuma dhex jiraan. Wariya ka qaada. Wariya. Ka qaada way daaqeen. War waxaan waa waraaqo. marxalada ka adag baan u soo taagnay haday adiga wax kula yihiin kuwa aan dameero iyo riyo iyo jiirtoon cunin baan waday soo daabacanaayo wariya de qaar mar walba halkaas uu kaaga hortiin anaa hortiin baan soo daadinay araga roon ay waa weeyo kuwa ka bada kala dhabar weey